بسم الله الرحمن الرحيم waxaan runtii aad ugu faraxsanahay caawa inaan barnaamijkii joogtada ahaa oo aan bulshada reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baan u soo bandhigi jirnay bishii mar aan maanta ku qabanayna magaalada Gaalkacyo taasoo runtii ahmiyad gaar ah noo leh guud ahaan iyo gaar ahaan safarka gobolka Mudug waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga marka ugu horeysa cudurdaar aan dhowr jeer ku celceliyay oo ku saabsanaa habeenkii 1 July oo khudbadayda iyo hadal jeedintayda ay ku jirtay haliyeeyo badan oo gobolka Mudug gaar ahaan magaalada Gaalkacyo runtii u mudnaa xorriyaddii iyo dadaalkii la soo maray inaan ka xuso waxaasi khalad ah runtii uga tagnay shakhsiga ugu muhiimsanaa habeenkaas oo kale oo 60 guurada ah ama guud ahaan habeenada calanka Soomaaliya la saarayo calankaas buluuga ah ee xidigta cadle ee Soomaaliya iyo Soomaalida dhammaan aan hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku jirinba u ah astaan weyn oo ay ku hirtaan oo muujinaysa midnimadooda iyo sida ay u yihiin ummad qura maxamed cawaale liibaan oo runtii fikirkaas uu ka soo maaxday maxamed cawaale liibaan ma ahayn kaliya hal abuur fikirkaas wuxuu ahaa halgamayaashii ururkii SYL wuxuu ka mid ahaa dadkii dawladda u soo shaqeeyay muddada dheer oo runtii qayb weyn ka qaatay dawlad dhiska Soomaaliya ilaa iyo xilliyadii ugu dambeysay oo ka mid ahaa dadkii bayaankii ama waxyaabihii dadka Soomaaliyeed mar walba ku baraarujin jiray badbaadadooda qayb ka ahaan jiray oo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ilaa iyo intii uu noolaa wuxuu ahaa mar walba u taagan marka cudurdaarkaas waxaan cudurdaarnahay dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gaar ahaan dadka reer Mudug iyo Gaalkacyo iyo gaar ahaan qoyskii ehladii iyo carruurtiisa oo qayb badan nool oo jeclaa in ay maqlaan runtii fursadaas maanta qaaliga ah intaas markaan uga baxo arintaas sixidda ah sidoo kaleeto Gaalkacyo waxaa ka socda stadiumka ama meeshii ciyaaraha garoonka kubadda cagta oo runtii isagana bulshada reer Gaalkacyo gaar ahaan dhalinyarada u ah astaan weyn oo ay ku xuseen magaca Cawaale oo garoonka stadiumka ee Cawaale iyadana waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iideysto kulan xalana dhexmaray dhalinyarada iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka oo runtii aan isla aragnay heerarka uu hadda marayo iyo inta u dhiman waxa ay dawladda Puntland si rasmi ah u cadeynaysaa qaybaha ka dhiman in ay dawladda Puntland dhameystiri doonto sida ugu dhaqsaha badanna garoonkaas oo si casriyeysan loo naqshadeeyay runtii aan uu noqon doono garoomada ugu wanaagsan ee geeyiga Soomaaliya ka jira oo dhammaan intii garoon lagu arki jiray yeelan doono marka waxaan rajaynaynaa iyadana inay dhalinyarada qaar ahaan sportska xiiseysa iyo dhalinyarada guud ahaan gobolka Mudug in ay arintaas iyagana ay si wanaagsan ugu bishaareystaan saad ogtihiin dawladdan mar walba ahmiyadda koowaad waxa uu ah nabadgelyada muddadii bisha hadda u dambeysay waxa Ilaahay mahadiisa dadaal muddooyin badan la soo bixinayay muddadii hadda xukuumaddu ay jirtay oo ahmiyadda nabadgelyada ay xoogga saaraysa in isa soo tarkiisii uu ka muuqanayo dhammaan geeyiga Puntland isbedeladaas oo runtii qayb weyn ka qaatay dib u habeynta ciidamada tayeyntooda iyo howlgelintooda muddadii hadda bisha u dambeysay sida in badan la socoto oo aan rabo maantana inaan ku soo koobo waxyaabihii qabsoomay waxaa ka qabsoomay ilaa 2 urur ama 3 urur oo tababaro uga socdeen xerada Hawrgalble kontoni afraad iyo dugsiga tababarka ee Baran ayaa u soo gabagaboobay oo howlgalkoodii iyo shaqooyinkii muhiimka ah ku noqday sidoo kale waxaa dib loo howlgeliyay ama tababarkii u qaatay dhammaan ciidamada gobolka Mudug gobolka Nugaal iyo qayb ka mid ah gobolka Bari iyo Karkaar oo runtii iyagana tababarkoodii uu hadda u socdo waxaa sidoo kale guddigii dib u habeynta ciidamada ay hadda gacanta ku hayaan oo dhowrkii baro la soo dhaafay ay joogaan magaalada Gaalkacyo oo iyadana isbedelkaas iyo tirakoobkaas ay gacanta ku hayaan qaybaha ugu horeeyana waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay iyaguna xareen doonaan isbedeladaas
tayada ciidanka ku dhacday runtii waxaa laga dareemayaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland guud ahaan haddii ahaan lahayd magaalooyinka caasimadaha u ah gobollada iyo haddii ahaan lahayd degmooyinka kaleeto waxaa hoos u dhacay 60% crime-kii ama dambiyadii lagu geli jiray magaalooyinka waaweyn sida Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe waxaa aad u soo kacay qabashada iyo maxkamadaynta dadka dambiilayaasha ah oo runtii isugu jira dambiyada culculus ee ah kuwa argagixisada iyo falalka dilalka geysta sidoo kale kuwa maaragtay dambiyada ka dhaca magaalooyinka ama ay tahay tuugada ama waxyaabaha kale intaas oo dhanba gacan weyn runtii waxaan uga mahad celinayaa fursaddan aan uga faa'iideysanaya in ciidamada Puntland dhammaan meel kasta ay joogaan aan ku amaano doorka ugu weyn oo ay qaateen ciidankaas runtii isbedelka lagu sameeyay waxaa ka mid ah ma aha inay magaalooyinka iyo meelaha ay furumaha kaliya ka howlgaleen sidoo kaleeto diyaarinteedii waxay noqotay qayb looga faa'iideysto inay si degdeg ugu jawaabaan khilaafaadka ka dhex dhaca deegaanada mararka qaybtood waxay ciidamadaasi ka howlgaleen khilaafkii ka dhacay Cawsane oo runtii ahaa khilaaf dad walaalaha oo deegaan ah xurguf dhex martay isu bedelay gacan ka hadal oo ay dad ku dhinteen lagana baqay inay inta ka sii badato runtii dawladdu waxay ku guuleysatay ciidamadaas inay la wareegaan goobihii la isku hayay oo dhul daaqsimeed ah dhul beereed ah oo la isku hayay inay la wareegaan furaan janalkii ama wada hadaladii sidii dadka ay wax kala tabanaya loo xalin lahaa sidoo kale waxay ka howlgaleen khilaaf dhul degaameyn oo isagana ka dhacay magaalada u dhow meel u dhow Bayra oo runtii iyadana dad ku dhinteen oo ay si degdeg ah uga howlgaleen waxaa aad u soo badbadanaya khilaafaadka dhulka iyo deegaanada samaysmaya runtii tani waxay dhinac ka tahay astaan nabadeed oo markii dadkii cabsidii kale iyo argagixisadii lala tacaalay bini aadan garmaxijiye weeye ayuu wuxuu haddana u qalab qaatay khilaafaad aan sal lahayn oo runtii deegaano iyo dhulkan aad u ballaaran oo dadka ku filan oo iyo dad hadda dadku inay beeraha sameeyaan way fiican tahay laakiin haddana dhulkii daaqsimadaha raba inay deegaaneeyaan runtii dawladdu waxay ka soo saartay go'aan shalay aan ku saxiixnay magaalada Gaalkacyo kadib cabashooyinkiisa markaan deegaanadoo dhan badan ka aragnay haba u darnaatay hadda gobolka Mudug oo runtii khatar weyn oo looga baqayo beelaha qaybtood inay khilaafaad gacan ka hadal oo isu bedelo dhammaan waxaa la joojiyay deegaameynta dhulka daaqsinka ah meel kasta ay ku yaalaan waxaa kaloo iyadana dawladdu ay diyaarin doontaa hadiiba ay dhacdo dadkii waa bateen hantidii waa badatay xoolaha qaybtood inay deegaan bay u baahan yihiin beer in la sameeyo laga maarmayo deegaano reer miyiga qaybtood inay magaalooyin ay ama ka adeegtaan ama umadku wax ka baraan ay sameeyaan waxaasoo dhan waxay ka mid tahay horumarka bulshadu gaarayso laakiin waxaan rabnaa bulshada horumarkeeda uu gaarayso in uu maadaama dawlad 21 sano jirtay ay tahay Puntland mararkii horeetana ay ahayd xaalado aan abuurmi jirin oo aad u yaraa dawladdu waxa hadda dhammaan la wareegaysaa arrimahaas iyo maamulidooda iyo ka warhayntooda xeerarka ay u baahan yihiin dawladdu waa ay soo saari doontaa iyada oo la kaashanaysa baarlamaanka iyo golaha xukuumadda waxaan halka ka cadeynaynaa inaan cidna dhul degaameyna samaysan karin inay tuulo samaysan karin inay barkad qodan karin inay beer samaysan karin iyadoonan ogolaansho iyo fasax ka helin hay'adaha dawladda gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kaleeto oo khuseyn doona si loo xadido in loo qiimeeyo meesha dadkaas rabaan inay wax ka samaystaan inay tahay meel ku habboon dadku waxaad moodaa in meeshii ugu habbooneed ee daaqa ama meelihii balliyada ahayo biyaha isugu ururayeen dadka ka dhaxaysay inay rabaan inay deegaan ka dhigaan oo wixii dadka badan ka dhaxeeyay koox yar inay qabsato inay rabto taas dawladdu ma ogolaanayso dhammaan ciidamada dawladda iyo hay'adaha dawladda ee ku shaqada lena si toos ah ayaa loogu faray inay arrintaasi aysan dib dama u dhicin ayaan rajaynaynaa annaguna insha Allah xeerarka iyo ciddii damacaas uu galo degmada ugu dhow iyo maamulka ugu dhow ee markaas gaari kara warkooda hala soo xiriiraan si processka suuragalka loo mariyo intaas
waxaan rabaa inaan waxyaabaha dhinaca amniga iyo wixii ku xeerna aan uga baxo dabcan qodobka labaad oo mar walba markii amniga la helo daba socda wuxuu ahaa dhinaca siyaasadda oo runtii hadda aanan ka hormarin amniga sababtoo ah puntland dowlad fadhida oo siyaasadeeda fadhida oo muddo soo jirtay weeye 21 sano ah inkastoo mar walba amnigu uu siyaasad ka horeeyo laakiin puntland alxamdulilah waxa weeye shuruuc dowladeed oo kaamil ayay leedahay laakiin waxaan rabaa in isbedelada siyaasadeed ee dhacay inaan ka warramo gudaha puntland isbedelka siyaasadeed ee hadda socda waxaa ugu weyn dhinaca dimuqraadiyeynta oo runtii puntland xukuumadda hadda jirta ay hadafyada ugu muhiimsan oo ay rabto in ay xaqiijiso ay yahay sidaad la socotaan waxaa dalka ka furmay ururo siyaasadeed oo u tartami doona inay noqdaan xisbiyada joogtada ah ee dalku yeelan doono oo laga guuri doono nidaamkii hore ee ku dhisnaa habka beelaha in ay siyaasadda iyagu ay mas-uuliyadda maxaa la yidhaahdaa soo xulidda baarlamaanada iyo degaanada maamuladooda golayaasha degaanada iyagu ay lahaayeen ururadaas sida aad la socotaan 17 urur bay ahaayeen shuruucdii iyo habraacyadii laga rabay iyo wixii la rabay inay buuxiyaan waxaa ku guul daraystay oo runtii aan ka xumahay niyadda fiican ay hayeen inay xisbiyada iyo ururada ka qayb galaan laakiin duruufaha gaarka ah ay u diideen 5 ka mid ah kulligood sidaa ma wada ahayna qaybo kale ku biiray oo qaybana waxay dhici kartaa inay isaga baxeen 12ka urur siyaasadeed ee hadda jira guddiga madaxa bannaan ayaamaha kan wuxuu waday in uu isu kala qaybiyo dhammaan 9 gobol ee puntland uu soo korbeero shuruudihii laga rabay inay buuxiyeen oo ay xafiisyadii lasoo arko oo howlwadeenadii lasoo arko oo waxyaabo iyagu ay fiirinayaan inay soo eegaan taas oo soo afjari doonta qodobka ugu dambeeya inay ururadu ay qabsadaan shirweynayaashii iyo go-aanadii iyo ay samaystaan madaxdii hogaamin lahayd si ay urur rasmi ah ay u noqdaan oo uga baxaan ururada marka hadda habka ay ku jiraan oo markaas ay u diyaar garoobaan ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee fooda nagu soo haysa runtii waxaan aad ugu bogaadinayaa guddiga sida habsamida leh uu shaqada u wado waxaa kaloo bogaadinaya shacabka reer puntland sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen nidaamka xisbiyada badan oo ay ula jaan qaadeen oo ay maaragtay waqtiga u gelinayaan oo hantida u gelinayaan oo maalka u gelinayaan oo urur walba oo u xusul duubayo sidii uu u furan lahaa maaragtay xafiisyo sidii u furan lahaa agabkii urur laga rabay runtii waxay muujinaysaa dareenka iyo dadku sida ay dhabka ugu yihiin waad ogtihiin ururadu inta badan ma aha shirkado mana aha dowlad markaas awood xukun fulinaysa ururadu waa waxyaabaha dadka ay ku socdo tabarucooda iyo membership feegooda iyo jeebkooda ku socdo wey marka taas wayna farxad gelinaysaa waxay muuqanaysaa inay dadku u heelan yihiin inay maalgelin ku sameeyaan sidii siyaasadda dalkan ama puntland loo horumarin lahaa aad baanaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ururadaas isu xilqaamay in ay bulshada afkaartooda siyaasadeed usoo bandhigaan una diyaar garoobaan inay tartan shariif ah oo xor ah oo xalaala ay ka qayb galaan iyadana aad baan u bogaadinaya dhinaca horumarka waxaa jira mashaariic mudan inaan hadda tilmaamo marka laga tago mashaariicdii hore u socon jirtay oo iyadana maaragtay hadda waxa ku soo kordhay inaan wax ka niraahno ay habboon tahay mashruuca aad la socotaan oo ugu horeeya waxa weeye mashruuca runtii u ah halbeega puntland inay isku tashato oo ay mashaariicdeeda qabsato muddo dheer dalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo puntlandba waxay dhowri jirtay sidii caadada ahaan jirtay mashaariicaha waaweyn in ay ka dhowrto caalamka inay wax uga qabtaan 30 sano oo la lahaa dowlad maaragtay nidaamsan oo la isla ogol yahay oo wax lagu aamini karo ma idin lihidin waxay puntland goosatay muddooyinkii u dambeeyay inay iyada isku tashato aysan noqonin dad caaliq ah oo meel iska fadhiyo oo weligood sugaa iyagoo la kaashanaya awoodooda gudaha iyo qurbo joogtooda dibadda jirta labadaba waxaa ugu muhiimsan wadadii ceel daahir iyo ceerigaabo oo runtii ah astaan dhaqaale astaan horumar bulsho ah oo runtii wajigeedii labaad
aan rajaynayno haddii ilaahay inuu goor dhow si rasmi u bilowdo laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheego in dhowaan ay yimaadeen qayb ka mid a daamurkii waddadaas looga shaqayn lahaa dib u habeyntii shirkaddu ay shaqada ku bilaabi lahaydna ay hadda diyaar garowooda ku jirto aan rajaynayno markaan wejiga labaad dhowaan la daah furana aan usoo bandhigi doona dhaqaalaha ay hadda dowladda u hayso iyo waxa hadda lagu tashanayo iyo waxa aan ka rabno guud ahaan dadweynaha reer Puntland ama ha joogaan gudaha ama dibadda ha joogaan iyo cid kasta oo ama Soomaali ama ajnabi ah oo runtii khayr jecel oo rabto horumarkaas inay gacan ka geysato sidoo kaleeto waxaa muddadan qabsoomay waddada isku xirta Garow iyo Boosaaso oo sidaas oo kaleeto muddo dheer aan dhowreyn inay cid kaleeto naga caawiso annagoo weli ka rajo dhigin oo mashaariic badan oo aan malaynayno inay hirgalaan aan sugayno duruufaha COVID-19 uu keenay darteed oo hakad uu ku dhacay waxaa laakiin dowladdu si isku tashiya ay u samaysay in badan aad ka aragteen social media 40 kilomitir ugu dhibka badnayd yalho ka soo bilaabanayo oo dadku badankiisa meermeerka u yaqaano waddo khatar ah runtii 40 kilomitir si qurux badan bay u dhamaatay waxaa hadda daraasad ku jira dadka magaalada ay jidka ku safraa aad u yaqaanay marka yalha laga tago oo dhinaca ilaa iyo dhinaca Boosal aad u dureera oo laagi la maro iyadana dayactir inagu sameeyo sidoo kale dhinaca ilaa iyo kala bayr iyadana in dayactir lagu sameeyo ayaa hadda daraasadeeda jidkaas maadaama magaalada Boosaaso ay tahay magaalada dhaqaalaha dekada ugu muhiimsan hadda ay ku taalo waa magaalo sea levelka mararka qaarkood aba ka hooseysa leedahay oo aad u hooseysa buuraleyna ku teedsan marka Boosaaso laga soo baxo ilaa iyo kala bayr oo 60 kilomitir waa meesha buuraha golis ku xeendaaban magaalada Boosaaso looga soo baxayo waa meel khatar ah oo runtii haddii uu ku dhaco jidkaasi ay magaalada iyo isku socodku u xirmayo marka laga tago dalka intiisa kaleeto oo meelo buurale way jiraan laakiin banaanku uu badan yahay togog inkastoo ay leeyihiin laakiin siyaabo kale oo looga xeeladaysan karo ayaa jira marka meelo kooban laga tago laakiin intaas waa inta khatarta ugu weyn aan u aragnay oo aan u baahannahay inaan si degdeg wax u qabanno shaqadaas runtii waxay noqotay shaqo meel fiican marayso oo aan rajaynayno inay lagu guuleysto sidoo kaleeto waxaa mar dhow iyadana dayactir gacanta lagu hayaa oo bishaan gudaheeda iyadana socdo sidaad la socotaan waddada magaalada Garowe dhex marta oo runtii iyadana ah halbowle kaliya marka laga tago bilicda magaalada oo waddadii dheerayd oo mainstreamka magaalada dhex mari jirtay oo muddo dayacnayd ayaa dowladda hoose oo runtii shaqadeeda ay tahay waxay ku guuleysatay inay arrimahaas iyadana ay wax weyn ka qabato sidoo kaleeto waxyaabaha aan rajaynayno inay iyaguna dhowaan bilowdaan oo aan sida hordhaca ugu sheegayno waxaa ka mid ah waddada Gaalkacyo iyo Garowe u dhaxaysa oo ilaa iyo xarfo ahaa oo hadda ka hor hakad uu ku dhacay iyadana waxaa ka bilowday hordhacii daraasadii lagu celin lahaa wixii ka khaldamay kambaniga ugu horeeyay ayaa tender lagu siiyey kii gacanta ku qaban lahaana dhowaan ayaa la sameyn doonaa lacagihiisii iyo muranno ku dhex jiray oo ku xeernaa hakad ku dhacay arrintaasna xal badan baa inteeda badan laga gaaray waxaan rajaynaynaa iyaduna inay dhowaan bilaaban doonto sidoo kale mashruuc ayaa hadda gabagaba ah oo kasoo bilaaban doona xarfo ilaa iyo Gaalkacyo isagana meel fiican aan rajaynayno inuu maro dhinacaas runtii waa dhinaca waddooyinka waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu soo noqdo gobolka Mudug oo hadda aan joogno runtii gobolka Mudug wuxuu ahaa gobol si gaar ah dowladdu isugu haysay maadaama uu yahay xuduudda ugu dambeysa dowladda Puntland xubinta ka ah dowladda federaalka ah ay tahay magaalada Gaalkacyo oo ay leedahay duruuf gaar ah oo xasaas ah maadaama laba maamul oo walaalo ah oo Galmudug iyo Puntland ay magaalada Gaalkacyo gaar ahaan ay laba dhinac ay ka kala degeen sidoo kale tona laga soo bilaabo badda ilaa iyo xuduudda oo dhinaca bari ah ilaa iyo galbeedka oo xuduudda Ethiopia oo masaafo aad u dheer oo ilaa 500 kilomitir iyo ziyaada ah ay tahay xuduudaha ay labada degaan ay wadaagaan oo marar badan iyo muddo dheer ay ka dhici jireen qalalaaso iyo amni darro
runtii dagaallo muddo dheer soo socday oo qayb ka ahaa dagaaladii dalka Soomaaliya halakiyey khilaafaadka siyaasadeed saldhigiisuna ahaa khilaafaad qabiil loo bedelay ayaa saldhig u ahaa waxaa la oran karaa waa meelaha ugu darnaa khilaafka Soomaaliya uu muddada ka jiray waxaan rabaa mudug safarkeena waxa ugu muhiimsanaa anoo ku soo xiri doona arrimaha galmudug iyo Puntland oo gadaal u dhiganayo laakiin haddana Puntland si ay iyadu kaalinteed u qaadato laga soo bilaabo 2017 xukuumaddii ugu horeysay waxa ay bilowday in ay magaalada Gaalkacyo nabadeynteeda ay dib u fiiriso waxaa sameysmay wada hadallo muddo dheer socday oo labada dhinac ah waxaa abuurmay ciidamo isku dhafa ah oo labada dhinac ka howlgalay waxaa sameysmay in guddiyo dhaqan oo labada dhinac ah oo aqoon-yahan iyo dhaqan isugu jira oo runtii kaalin weyn iyagana ka qaatay sidii amniga ay wax uga qaban lahaayeen arrimahaas oo dhan mudday soo socdeen habac badanna waa ku jiray xaqiiqda marka loo hadlo maxaa yeelay habacaasi wuxuu ka imaanayay dhinacyada maamulka khaasatan oo sidii la rabay meelaha qaybtooda uga shaqeynayn iyo dadka u eg oo al-shabaab ah oo bulshada aad u dhexgalay khaasatan magaalada Gaalkacyo muddadii u dambeysay runtii 2018 markay arkeen in dadkii nabad u socdo 2017 oo ay soo hagaagayso ayay waxay sameeyeen qorshe cusub oo dadku uusan aad ugu baraarugin oo ay dhex galeen oo ay colaadii nabadii la rabay in la soo qabto ay sii huriyeen marka waxa dhacay 2018 dagaallo aanan inta badan magaalada dhexdeeda ka dhicin laakiin hareeraha magaalada bariga iyo galbeedkaba ka dhacay oo dad badan ay ku dhinteen iyo tension joogto ah oo mar walba arrimaha sababay markii muddadii safarkii ugu horeeyay oo Abriil 2019 runtii xaaladda warbixinta maamulka iyo degmada iyo odayaasha markaan is wareysanay waxaa noo muuqatay xaaladda amni ee gobolka mudug khaasatan magaalada Gaalkacyo in u baahan tahay in dib loo eego qorshayaal cusub loo sameeyo aragti cusub oo lagu wajahay arrinta ay samayso waxaan goosanay inta aanan nabadda iyo wada hadalka aanan la hormarin in marka horeeto dhinaca sugidda amniga horta gacan laga geysto maxaa yeelay haddii degmadii canaasirtii ku dhex jirta meesha aan laga saarin nabaddiidka ahaa ee mar walba dadka iska horkeenaysay waxaa adkaanaysa dadku iyagoo aan garanay inay nabad gaaraan marka dowladda Puntland May 2019 qorshayaal bay samaystay iyadoo kaashanaysa awoodaha dowladda ciidanka ee halkaa joogay oo xoogiisu markaas furimaha difaaca u badnaa magaaladii runtii isbedelkeedii bilihii u horeeyay waxbaa dhaqdhaqaaqay laakiin waxaan moodaa inay haddana meeshooda ku noqdeen oo ay la yimaadeen asaaliib iyo taktiik cusub nimanka nabadiidka ah ilaa iyo 2019 inteeda badnayd iyo waxaa nahaystay xaaladaas iyo dabeecaddeeda iyo fahamkeeda iyo wixii ka soo noqday ayaa daraasad lagu waday waxaa isbedel ku sameynay maamulkii gobolka waxaa la sameeyay maaragtay golo deegaan cusub waayadaas waxaa la bedelay dhammaan maxkamadihii oo maxkamado cusub baa la keenay waxaa la bedelay taliyaashii ciidamada amniga haddana meeshii la rabay waa la gaari waayay horaantii sanadkan ayaa runtii haddana qorshe cusub oo amni ay Puntland keentay oo ciidamo si gaar ah u tababaran oo runtii caasimadda laga soo diray iyo saraakiil cusub oo khibrad u leh dhinaca la dagaalanka argagixisada ayaa runtii iyo waxaa isku soo beegmay isbedelka ka dhacay galmudug oo runtii iyagana ahmiyad weyn siinaya dhinaca ammaanka shaqooyinkaas qabsoomay iyo wada shaqaynta laamihii amniga markay darseen khataraha jira waxaa abuurmay jawi hore ka duwan waxaa lagu guuleystay in dad badan oo khatar ku ahaa amniga gobolka qayb la dilo qayb la qabto isbedel xoog leh uu ka yimaado dhinaca amniga al-shabaab xoogoodii in la wiiqo in shabakadahoodii la kala daadiyo runtii taas markii lagu guuleystay in waxaan ku guuleysanay ciidamada Puntland amniga iyo kuwa galmudug ay wada howlgallo wada sameeyaan labada dhinac ka wada howlgalaan waxaa abuurmay jawiga hore ka bedelan oo magaalada labadeeda dhinac ee labada maamulba ay laga dareemayo laga naaloonayo intaas markii lagu guuleystay waxaa madaxda labada
dowladood oo runtii mar si joogto ah u wada xiriirayay oo u wada isha uga hayay waxaa u muuqata inay tahay xilligii ku habboonaa oo nabadda marka hadda laga shaqayn lahaa oo dhinaca maamul iyo dowladeed loo gudbi lahaa waxaan markiiba la horumariyey markii amnigaas laga gaaray in la abaabulo wada hadallo nabadeed oo bulshada ama qabaa'ilka labada dhinac kala degan oo runtii colaad dhexdeeda lagu abuurayay inaan kala dhex gelino kalsoonida abuuranto labada dhinac la isku booqdo waxaad ogtihiin waxaa qabsoomay shirkii badiiradley waxaa hadda soo gabagaboobay shirkii galdogob waxaa hadda loo ballansan yahay shirar kaleeto oo aan rabno inaan odayaasha iyo dhaqanka iyo dadkaas ay isugu yimaadaan sidoo kale muddadii hadda aan halka joogay waxaan halka ku kulannay madaxweynaha dowladda galmudug oo runtii isaga iyo xukuumaddiisa iyo puntland iyo mas-uuliyiinta qaabilsan dhinacyada iskaashiga ama dhaqaalaha ama amniga ama arrimaha gudaha iyo wixii wasiirada ay khuseeyeen oo dhan inaan ka wada hadalno sidii loo horumarin lahaa iskaashigaas iyo nabaddaas laba maalmood oo kulan socday waxaa ka soo baxay runtii qodobo muhiim ah oo aan isdhihi karo horumar weyn ayaa laga gaaray magaaladu hadda waxay dareemaysaa horukac dhinaca ganacsiga waxay dareemaysaa deganaansho muddadii aan arrimahaas iyo waxyaabihii qabsoomay si aan annaga ruuxadeena u xaqiijino waxaan bilownay kulamo aan la yeelanayno dadweynaha waxaan la kulannay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada gaalkacyo ee puntland waxaan la kulannay oo ugu horumarinay sida caadada puntland u ah maadaama ay tahay dad runtii dhaqankooda iyo hoggaankooda dhaqanka aada u ixtiraamo dadkana runtii miisaan weyn ku leh waxaan la kulannay isimada gobolka mudug oo runtii kulamo aada u dhaadheer aan qaadanay oo aan ku qiimeynay galmudug iyo puntlandba wada hadaladii iyo heshiisyadii dhex maray iyo puntland shaqooyin ka socday iyo sida ay yihiin iyo wax laga rajeynayo runtii aad baan uga mahad celinayaa dadaalkooda kulamo miro dhalay ahaayeen waxaan si fiican isula fahamnay wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin oo loo baahan yahay in la qabto runtii talooyinkooda dhaxalgalka ana waxaan rajaynaynaa inay wax ka tari doonaan qorshayaasha cusub oo hadda gacanta lagu hayo sidoo kale waxaan la kulannay waxgaradka kaleeto ee dhan haddii ahaan lahayd nabadoonnada haddii ahaan lahayd haweenka haddii ahaan lahayd dhalinyarada haddii ahaan lahayd aqoon-yahanka iyo haddii ahaan lahayd ganacsatadaba intaba runtii muddadii aan joognay waxaan la yeelanay kulamo aada u balballaaran waxa aan kulamadaas ka dhashay farxad dhinacooda iyo dhinaceenna runtii dowladdu ahaan waxaan ku faraxsannahay in bulshadii aan mas-uulka u nahay shaqadii dowladdu ay qabatay ay ku faraxsan yihiin dareemayaan amni dareemayaan horumar dareemayaan inay ku hamiyaan waxyaabo intaas ka ballaaran oo ah inay horumarkooda ka shaqeeyaan sidoo kaleeto muddadii hadda aan joognay marka laga tago bulshadii aan la kulmaynay iyo xaaladda guud ee jirto waxaan ku dhex wadnay in aan dibo habeynta maamul iyo hay-adaha dowladda inaan iyagana wax ka qabanno waxaa la socda wasiiro kala duwan oo aada u badan waxaa jooga guddiga dibo habeynta ciidamada oo wasaaradda maaliyadda iyo amniga iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishtu ay madaxa u yihiin waxay ku dhex jiraan howlahoodii qayb badan baa u qabsoontay waxaa tirakoobyadii iyo la rabay lagu sameeyey dhammaan ciidamada booliiska waxaa u dhiman ciidamada maxaa la yidhaha daraawiishta iyo ciidamada asluubta oo maalmaha soo socota ay qaban doonaan hawshooduna si habsami leh ayay u socotaa waxaa kaloo barbar socda wasaaradda maaliyadda oo iyadana ka wada sidii loo dardargelin lahaa kobcinta canshuuraha iyo arrimaha ku saabsan dhaqaalaha magaalada gaalkacyo guud ahaan gobolka mudug waxaa sidoo kaleeto iyadana barbar socday wasaaradda amniga oo si gaara iyadana xoogga u saaraysay sidii dibu habeen loogu sameyn lahaa dhammaan xarumaha iyo laamaha amniga ee booliiska oo iyagana shaqo wanaagsan ka socoto oo agabyada ay u baahan yihiinna qayb ay u dhammaystiraan saldhigyo cusub oo hadda yimid la dhammaystiran ay daahfuraan arrimahaas iyaguna si fiican mayso sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ayaa howl adag iyadana ka wado sidii ay horumar degmooyinka iyo hoostaga gobolka mudug
iyo sidii dowladaha hoose kor loogu qaadi lahaa shaqadooda. waxaa shaqo wanaagsan iyana wada wasaaradda haweenka oo ah runtii lafdhabarta dowladda Puntland oo haween ah. waxay ka wadaa horumar badan. waxaan rajaynaynaa xarumo cusub oo wasaaraddu leedahay in dhawaan halka laga dhagax dhigi doono. waxaa sidoo kaleeto muddadii hadda aan joognay halka magacawnay guddoomiye cusub oo aan rajaynayno inuu hogaamin doono horumarka ay dowladdu ka wado gobolka Mudug oo runtii ah nin siyaasi ah oo rugcada ah oo khibrad badan u leh deegaankana si fiican u yaqaan oo aan rajaynayno inuu isagana wax weyn kusoo kordhin doono. muddadii aan joognay waxaa iyadana hirgalay imtixaanaadkii dowladda Puntland oo runtii aan ku daahfurnay afartii bishaan magaalada Gaalkacyo oo ay ka qayb galeen arday kor u dhaafaysa 16,000 oo arday 16,000kaas dhammaan Puntland 4,000 iyo ziyaado kamidana ay gobolka Mudug ay xoogooda ay ka qayb galeen. runtii waxaa iyadana muhiim ahaa oo kulamadeena annaga iyo bulshada ganacsatada iyo isimadu aan kulan la yeelanay shirkadda gacanta ku haysa dhismaha dekedda Garac oo noo soo bandhigtay meelihii la soo maray wixii qabsoomay meeshii hadda marayso. waxaan rabaa inaan halka ugu bishaareeyo warbixintaas oo muujinayay fayska koowaad dekedda oo la rajaynayo inay ilaa 7,000 ilaa 10,000 oo tan markab ah uu kusoo xiran karo in uu gabagaboobi doono fayskaas bisha November ugu dambeyn ay soo socoto. ka hor bay rajaynayaan laakiin November ayaan rajaynaynaa in ay maaragtay gabagaboodo oo howlgal ay gasho. waa wax lagu farco. dabcan waa wejigii koowaad. wejigii labaadna wuu soconaya marka dekedda oo shaqadii wada ayaa maraakiibta alaabta u wada ee awal Boosaaso iyo wadada dheer soo mari jirtay waxay u sahlanaanaysaa inay dekeddan ku soo xirtaan shaqadiina ay sii socoto. runtii dekeddaas waxay ku soo kordhin doontaa dhammaan Puntland iyo Soomaaliya wax weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo serviceka ummadan ay u baahan tahay oo dhoofinta iyo soo dejinta labadaba badeecadaha kala duwan ee ummaddu ay u baahan tahay. waxaa kaloo sidoo kaleeto runtii howlgal fiican uu ka socdaa oo dekeddaas la ah mataan Turdibi oo aan rajaynayno iyadana maalmo dhow inaan si rasmi ah u daahfurno oo ah customka bariga ah ee ugu weyn ee Puntland yeelan doonto. hadduu saba noqon doono customka ugu weyn ee Soomaaliya yeelan doonto oo aan rajaynayno ilaa hadda waa customka rasmiga ah oo runtii dowladda Ethiopia ee Puntland ay la yeelanayso. inkastoo badeecaduhu ay iska socdeen laakiin custom rasmi ah oo Puntland la leedahay ayaa halkaas ka furmi doona. aan rajaynayno inuu isaguna dhaqangalkiisa uu dhawaan uu soo gabagabo. waxyaabaha ugu waaweyn oo runtii qabsoomay ayay ka mid tahay. sidoo kaleeto sida aad la socotaan horena aan u sheegay waxaan bulshada halka rabaa inaan uga faa'iideysto inay aad uga taxadaraan inay dhulka daaqsinta ah ay degaameyn ay ka sameeyaan. maxaa yeelay dhaqaalaha hadda aan ku noolnahay oo aasaaska noo ah waa xoolaha nool. inkastoo khayraad badan aan leenahay oo bad dheer aan leenahay oo macaadin aan leenahay laakiin haddana waxa hadda dadkeenu marka la fiiriyo habkooda dhaqan dhaqaale ee u sahlaya in ay si sahlan uga shaqaystaan waa xoolaha. marka arrintaas waa arrin aan ka digayno ugu baaqayno dhammaan waxgaradka gaar ahaan isimada nabadoonnada culummada iyo waxgaradka kaleeto inay wacyigelin ballaaran ka sameeyaan. arrimahaasoo laba khatar keeni doonta arrin dhaqaalaha ee ku noqon doonta ciriiri oo ah in dhulkii daaqsintaha ay maaragtay isu bedelaan beero aan beerana ahayn la iska xayn daabto. waxay kaloo keeni doontaa marka ay dadku dhulkii ay daaqi jireen laga xirto inay dad ku dagaalamaan oo iyadana khatar labaad ah oo amni ah. marka arrintaas waan ka digaynaa. waxaan rabaa inaan uga baxo siyaasadda guud ee dalka oo runtii dadku badankiisu ay ka dheragsan yihiin oo maalmihii u dambeysay bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtoba ay aad ula falgalaysay. runtii waxaan ka xumahay mar walba oo xilliga
doorashada soo dhowaado in muran iyo qalalaaso siyaasadeed wax u eg ay abuurmaan oo markaa la gebgableeyo oo la isweydiiyo oo mar walba laga hadlo sidee doorasho nooceeya ay sidee noqonaysa runtii waa nasiib darro 20 sano oo hadda dowladdan ay jirtay dhexe ama dowladda federaalka ah inay weli ka bixi laadahay hannaan doorasho oo degan oo la isla ogol yahay waa nasiib darro waxaan marka ugu horeysa waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo bulshada hoggaanka u ah bulshada Soomaaliyeed ugu baaqaya kana codsanaya inay waqti badan geliyaan system dowladeed oo la isla ogol yahay oo muran dambe aan ku jirin saldhigiisuna uu yahay dastuur qoran oo la isku raacay oo dadkoo dhan ay wada aqbaleen arrintaas waxaan rajaynayaa inay noqoto ahmiyadda koowaad oo bulsho meel degan ay ku kala badbaadi karto dastuurku waa heshiiska bulshada ee kala haya waa awoodda u siinaysa in dadka ka mid ah oo waxba kaga duwanayn ay awooddii dowladda oo ah fulinta iyo xiridda iyo wax walba oo dowladda leedahay gacanta loo geliyo si ay ummadda meesha degan u maamusho waxaan aad u rajaynayaa in arrintaas dadku aad u fahmaan oo ahmiyadda ay leedahay la siiyo oo aan loo arag wax aan macno sameynin maxaa yeelay dadku hadduusan yeelan wax kala haga wax macno yeelaysa waad ogtihiin diinteena xaniifka markay soo degtay ama diinihii samaawiga ay ka horreeyey nabigana ilaahay subxaanahu watacaala nebi iskama diro ilaa wuxuu ku diraa burhaan iyo wax cad waad ogtihiin bulshada xilligaa jirtay markii lasoo diray ilaahay subxaanahu watacaala nebigu wuxuu la soo diray oo uu nebinimadiisa xoojisay waa kitaabka qur-aanka ah oo la rabo in bulshada muslimiinta ah lagu maamulo sidoo kale shaqadii ugu weynayd markii uu ka soo baxay mako oo uu madiine yimid wixii ugu horreeyay uu qabtay waxay ahayd saxiifaddii ugu horreysay oo ah dastuur kala haga dadkii muslimiintaha u yimid oo muhaajiriintaha ansaartii u yimid iyo dadkii aan markaas muslimiinta ahayn ee madiine la deganaa waxaa la yiraahdaa taariikhda cusub dastuurkii ugu horreeyay dastuurka madiine lagu qoray buu marka mararka qaarkood kitaabka qur-aanku waa mujmal laakiin dasaatiir in la qoto ama xeerar la samaysto waa wax shareecada islaamka uu jidaynayso dadka muslimiinta ana waxaa saldhig u ah iyo Soomaaliya keedaba inuusan ka hor imaanin shareecada islaamka iyo diinta islaamka marka wax kasta oo sahlaya inaan wada noolaano oo qaabeynaya qaabka aan isku dooranayna qaabka aan isku maamulayna qaabka xilalka uu kala wareegayno qaabka aan dowladda u maamulayno sida aan dadka horumarkiisa iyo xeerarka dantooda ah loo soo saarayo waxaas oo dhan runtii waa wax maaragtay u habboon bulshada inay samaysato sharcina u ah oo runtii aanan ka hor imaanin diinta islaamka marka waxaan codsan lahaa bulshadu inay ahmiyad gaar siiso arrintaas runtii waxay keentay in qof walba siday tahay oo iska sameeyo oo la ixtiraami waayo dastuurka oo ay yaabka badan oo soo baxay waxa weeye dadkii la rabay inay dastuurka ilaaliyaan iyagii ay ku xadgudbayaan oo mararka qaarkood madaxda sare ee dowladda ay sameynayaan waxyaabo dastuurka iyo sharciga ka baxsan oo abuuri kara inay bulshada Soomaaliyeed iska hor keento waxaa runtii maalmihii u dambeysay yaab leh in guddoonka golaha shacabka oo uu si cad u yiraahdo shaqada golaha arrimaha ku saabsan doorashooyinka aqalka sare waxba kuma leh annaga asxaan u sameyn jirno u yeeri jirnay waa hadal duuban oo jira waxaan ka xumahay gudoomiye mursal oo saaxiibkay ah oo muddo dheer aan naqaanay fahamka noocaas ah in uu maskaxdiisa ku jirto iyo inuu dan kale leeyahay garan maayo fahamna ma aha saas leeyahay waa aqoon darro kuma tuhmaayo laakiin in uu sidaa u fahmo oo dadka uu la hadlayo uu moodo dad aan waxba kala garanayn maxaa yeelay baarlamaanka Soomaaliya waa laba aqal hoose iyo aqal sare oo iskor joogteynaya marka xeerarku waxay ka imaan karaan aqalka hoose waxay ka imaan karaan aqalka sare waxay ka imaan karaan xukuumadda waxay ka imaan karaan dadweynaha sida dastuurku qoran laakiin xeerarka marka la ansixinayo aqalka hoose markuu ansixiyo waa inuu aqalka sare u gudbiyaa wax ka bedel ku sameeyaa ama sidiisa ku waafaqa markaas ay ka dib la celiyaa oo markaa madaxweynuhu uu ku soo saaraa maaragtay faafin rasmi ah marka xeerar maalmo dhoweed aad loo sameynayo oo habraaci aan marin inayn mari waayaan mararka qaarkood haddii siyaasad looga jeedo warbar waa la sameeyaa laakiin haddana lala soo indho adag yahay in la yiraahdo loogama baahna aqalka sare inay wax dhahaan xukuumadda
madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu hogaamiyena runtii aan ka aragnay la dhaqan aan fiicnayn aqalka sare oo weliba ah aqalka u muhiimsan marka laga hadlayo dowladda federaalka maxaa yeelay aqalka sare waa aqalka matala dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waa meesha isku haysa dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed oo saldhig u ah in laga soo qaado waxaan muhiim ahayn talooyinkooda la qaadan waayo khatartii ay arkeen la tixgelin waayo sidoo kale munaasabadihii qaranka ee maalmaha xorriyadda 26 Juun iyo 1 Luulyo lagu maamuusi waayo gudoomiyaha aqalka sare runtii waxay abuureysaa arrin aan wanaagsanayn oo bulshada Soomaaliyeed ku abuuri karta kalsooni xumo marka waxaan u rajaynayaa khaladaad waa dhacaan caanada todobadooda la qabtaa wixii dhacay anigu maxay u dhaceen ma oranayo laakiin waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo mas'uul ah inay tallaabooyinka la qaadayo laga fiirsado haddii markaas intay dhacaan ay khalad dhacaan si degdeg uga soo noqdo qofku waa khaldami karaa hadalkayga anigu waxaan ku bilaabay hadal jeedinteedii inaan maxamed cawaali liibaan ilaaway dhowr mar baan waxaan ku celiyay inaan ka cudur daarto marka qofka hadduu khalad ka dhaco waxa la rabaa inuu si geesinimo leh u dhaho war khaladkaas ayaa dhacay waa ka cudur daartay ulama jeedin xumaan haddii uu niyad fiican leeyahay oo sax ah haddii kale waxay noqonaysaa in markaas lagu calaamadeeyo inuu niyad xun iyo dana gaara ka lahaa oo isaga gaar ah marka taas waxaan rajaynayaa wax kasta oo khaldamay hadday khaladka ahayd inay cabiraan si aan dadka iyo bulshada ugu qaadan khalad ula kac loo galay inuu arrintaas tahay arrintaas intaasaan rabaa inaan uga baxo waxyaabihii ka dhashay oo tirada badnaa ma rabo inaan ku rafto maxaa yeelay sidaad ogtihiin warsaxaafadeedkii maanta soo baxay bisha 6deeda iyo kulan khadka taleefanka ah oo ku wada yeelanay madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah oo aan ugu wada hadalnay xaaladda dalka marayo waxaan isla qiimeynay inay arrimaha jira aysan ku masaabaxayn in taleefan looga wada hadlo oo la isla meel dhigo runtii waxaa la isla gartay in kulan bishan 9keeda ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb caasimadda dowladda Galmudug runtii la isugu yimaado arrintaasna runtii wixii aan ka oran lahayn iyo wixii laga oran lahaa ma rabo inaan ka hordhaco laakiin ahamiyaddu waxay tahay in lagu qiimeeyo xaaladda siyaasadeed dalka ka jirta sidoo kaleetana waxyaabaha ugu muhiimsan oo looga hadli doono waxa weeye sidii dowladda federaalka ah oo iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dalka uga wada arrimsan lahaayeen xaaladaha hadda taagan oo la rabo in maaragtay looga gudbo marxaladan ugu muhiimsan tahay xaaladda doorashooyinka ee nagu soo foolga maadaama guddigii doorashooyinka qaranka Xaliimo Yare gudoomiyaha u ahayd ay si cad u sheegtay in doorasho qof iyo coda aysan qaban karin muddadan hadda ka harsan muddo xileedka dowladda federaalka ah mar haddii ay intaa tiri waxaa ku xiga marka in la yiraahdo maxaa xal noo ah xal maxaa noo ah marka laga hadlayana cidii u taalo waxa weeye waa xal siyaasi halkaas waxaa ku soo xirmay waxa la yiraahdo xalka qaanuuniga ah oo la filay xalka qaanuuniga ah waxay ahayd in doorasho ay qabsoonto oo xilligeeda ku qabsoonto oo guddiga doorashooyinku ay qabtaan way qaban waayeen mar haddii qaban waayeen waxaa la rabaa marka in xal siyaasi laga gaaro maxaa ku xiga xalkaas siyaasiga ayuu kulankani u soo horeeya uu qaybta ugu muhiimsan uu ka yahay inay bal ka sheekaystaan maamuladu kadibna ay dowladda federaalka la wadaagaan kadibna cid kasta oo ay khusayso arrimaha siyaasadda dalka inay arrimahaas kala hadlaan waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu yeesho weji Soomaaliyeed loo fahmo oo dadka Soomaaliyeed ay u fahmaan inuu yahay qayb ka mid ah waxyaabaha dalka Soomaaliyeed horumarkiisa siyaasadeed looga shaqeynayo ujeedadiisu ugu weyn ay tahay in marxaladda adag ee nagu soo fool leh ay mas'uuliyiinta isugu imaanaysa ay ka wada hadlaan si ay dhinacyada ay aragtidooda ku kala duwan tahay ay uga wada hadlaan iyagoo ka fiirinaya in la helo xal lagu wada qanacsan yahay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dadka kaleeto la rabo in loo arrimiyo ama hadda baarlamaanada ah ama ururada siyaasiga ah ama bulshada indheergaradkeeda ah ama cid kasta oo danaynaysa arrimaha siyaasadda iyo daneeyayaasha oo Soomaaliya walaalaha dadka saaxiibada iyo walaalaha dowladaha aan oo runtii dadaal badan ku bixiyay sidii dowladda Soomaaliya u jir lahayd oo mal walba ka walwalsan runtii hor socod la'aanta ka jirta
siyaasadda Soomaaliya oo aan rajaynayo inay mar dhow soo afjarmi doonto. Waxaan u rajaynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto guul. Waxaan si gaar ah bulshada reer Puntland u rajaynayaa horumar, deganaansho, nabadgelyo. Waxaan gobolka Mudug si gaar ah u rajaynayaa in uu waa cusub u baryo, dowladnimadu ay si fiican u hana qaado, heshiiska u dhaxeeya Galmudug iyo Puntland uu miro dhalo. Bulshadan oo 30 sano in ka badan colaad iyo cabsi iyo runtii dagaallo ay halakeeyeen, waxaan rajaynaynaa inay iyaguna arrintaa ka baxaan oo walaalahooda kaleeto ee deegaanada degan ku nool ay la mid noqdaan, si looga faa'iidaysto awoodda dhaqaale ee magaaladan iyo gobolkan uu leeyahay iyo dadka ku nool oo runtii dadka ugu firfircoon Soomaaliya iyo Puntland ah. Waxaan u rajaynaynaa iyagana horumar waara iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaan bulshada Puntland meel kasta oo joogto ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanshaha, ay ka waantoobaan khilaafaadka beelaha walaalaha ay ka dhex dhici kara. Waxaan runtii baaq nabadeed u dirayaa dhammaan meelaha ay ka jiraan colaadihii muddooyinkii dambe soo cusboonaaday oo ay ka mid yihiin colaadda hadda gacanta lagu hayo ee magaalada Cawsane ka jirta, oo aan u rajaynayo guurtida iyo dowladda maamulka wasiirada hawshaas gacanta ku hayo in ay xal waara ka gaaraan. Waxaa sidoo kale halka baaq uga dirayaa dagaalada iyagana ka jira iyo shaqaaqooyinka ka jira gobolka Cayn, magaalada Buuhoole iyo Horfadhi oo runtii maalmihii u dambeeyay khasaare nafeed ay ka dhaceen. Waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ah in ay arrintaas ay joojiyaan gacanka hadalka, aqbalaan baaqyada dowladda, aqbalaan baaqyada isimada iyo waxgaradka, ay soo fariistaan gogosha nabadda. Wixii dhacayna laga wada xaaltamo. Dowladduna waxay ku bixin doontaa ahmiyad gaar ah siday arrintaas u soo afjari lahayd. Horena waxay uga gashay howl adag, laakiin waxaan ka xumahay inay noqdaan wax soo noqnoqda. Waxaan labada beelood ee walaalaha ah ee isku beesha ah, beelaba ma ahane, aan u rajaynayaa inay arrintaas baaqyada aan u soo jeedinayna ay maqlaan oo ay joojiyaan in wax dambe oo shaqaaqa ay dhicin. Dhalinyarada xamaasadaysan waxaan rajaynayaa inaysan u horseedin ehelkooda iyo qaraabadooda mahadho iyo aano aan dhammaan oo iyagana marka dambe ku noqota. Aad baad u mahadsantihiin.